dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa ka qabsoontay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Kaahin Axmed. Munaasabadani waxa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada xildhibaano qaar ka mid ah barasaabada iyo maayirada dalka iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo soo buuxdhaafiyay madasha ay munaasabadani ka socotay. Ugu horreyn waxa munaasabadani ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamuud Faratoon haatana wasiirka waxbarashada iyo sayniska sidii loo sheegay halka kan hawlo waaweyn baanu horumar ah ayaanu qabannay iyadoo waxa soo dhibaatay ay jireen dhaqaale la'aan jirtay barakac nagu dhacay dagaal qabiil iyo annagoo nasan weyn oo fariisan weynay ay nagu dhacday oo kala joojiyay kala qabti ku jiray haddana waxaan qabaa mashaariic waaweyn oo kuugu muhiimsan hawlihii caadiga ahaa ee ama ay gobolladu qabanayeen ama ay maxaayadda degmooyinku qabanayeen ama wasaaraddu ay wixii saaray sida nabadgelyada iyadoo caadi noogu socdaan ayaan qabaa inaanu hawlo badan oo kale oo aanu qabannay oo muhiim aha. Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, Barasaabka Togdheer, Maayirka, Ceeri Gaabo, taliyaha Bileyska Soomaaliland. Waxaana si isku mid ah u soo dhaweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaan garbahaaga taagnaano oo kula shaqeyno. ballan qaadaynaa inaan si fiican ula shaqeyno muddada aanu xilka sii joogno, iyadoo kolley rag badan warwarhayo halkan uu fadhiyo ninkii loo odhan jiray Barasaabkii gobolka Sanaag iyo rag badan oo lamid ah. Inaan la lagu daayne laftigayga in degdeg nalo magacaabo ayaa wasiir kuu sheegay, haddii kale shaqa socon mayso. Maxamed Kaahinna halkan uu yimi Allah u fudayo. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. waxaanu duul istaagay waxyaabaha u qorshaysan ka wasiir ahaan. barnaamijyadeenna siyaasiga iyo axyaabta siyaasigaana waynu kala duwanaan karnaa, laakiin waxaynu ka midaysnaan karnaa waxa guud ee danta qaranka aynu leenahay. Keliya waxaynu u baahan nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo marka degmooyinka la joogo iyo marka gobollada la joogo iyo marka heerka qaranka la joogo, wasaaraddan iyo ciidankan biliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga iyo nidaamka. waxaynu u baahanahay markaa dee dadkeennana inaynu amnigii barno, xasiloonida iyo law and order-kana inaynu ka shaqeyno. laakiin kii kasta ee wax kharibay ee dembi galay haddii caaqil iyo suldaanay daba taagnaado iyo yidhaahdaan soo daaya oo meeyarkii nafta u keenaan kii cashuurta diiday, meeyarkii qarankuna wuxuu ka rabaa anigoo wasaaradda iminka lay dhiibayna aan ka rabaa yaasiinna shalayta uu ka rabay meeyarka baysteennada iyo caanteennada ururinaya waxaa ka rabtaan inuu horumar idin sameeyo, waxaa laga rabaa inuu caafimaadka inuu qayb ka qaato, waxaa laga rabaa nabadgelyada inuu qayb ka qaato. haddii kii cashuurta ururinaya ay nugu taag weyno dabadeedna aynu cunaha ku hayno, damiyay inoo soconaysaa. Ridwaan Xuseen Yuusuf, Arial TV.